الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن أو ونكسن داوديال يا دغستيال كنا سو دوادا برنامج كدعلوين كمانتا أو هذا أنا كله عاد كدغستان كنا داوتان راديو مقدسه وقت كجمهورية الصومالية. برنامج كدعلوين كمانتا انتي سبدان وحان وجهد لدونا الله أنا حريسته وحان مجال ذا يجي جيكو كوجيريو ذي رئيس الوزراء هوري الصومالية علي قليب جلير أو سامين وين كل هاسيا صد الصومالية. هذا برنامج كأنتو أوصوا هذا وحن وريسن دونا سياسيين حلو وين كسر قبتي سوماليا هي مسؤولين حتى تلاذ هي برنامج كوا حيد نسوا عطسين يا أنا جو أح عبد الرزاق محمد فارح شينم ومرك لقيه برنامج كدعدين كمان تا waataay markale daawadayaal iyo dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta intii hadana la soo qabsatay barnaamijka waxaan ku faaqidi doonaa in taariikhda allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Qaliib Galeer oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga hadaba sidaan daawadayaal iyo dhageystayaal hore idin kugu sheegay waxa barnaamijka igala qayb galaya mas'uuliyiin xilal waaweyn ka soo qabtay ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin hadda talada haya iminka qadka telefoonka waxaa si toos ah ugu jira gudoomiyaha hore ee golaha shacabka Soomaaliya professor gudoomiyaha hore ee golaha shacabka Soomaaliya professor Maxamed Shaac Ismaan Jawaari haddii maqasho gudoomiye markii hore ku soo dhawow warbaahinta qaranka kadibna waxaad u gudubtaa bal intaan ku weydiin inta aad ka taqaano kajeedinta dhinaca tacsida Allah uu naxariistay geedada ku timid Cali Qaliib Galeer maxaa sharid inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mudane Cali Qaliib Galeer waa qof aan saaxiib ahayn oo soo wada shaqeynay ilaa muddadii kacaanka ilaa haddeertan oo hadda dowladan federaalka la dhisayo aan wada shaqeyn lahayn iyo xiriir gaar ah saaxiibtinimo naga dhexaysay Cali Qaliib wuxuu ahaa siyaasi xukada ah oo xilal sare ka soo qabtay dowladda iyo dalka usoo qabtay ha ahaadaan xilal maamul iyo xil maarayn wax badan kusoo jiray kadibna xilal siyaasi ah oo xagga fulinta oo ka gaaray heer wasiir oo kasoo qabtay heer wasiir iyo heer wasiir koowaad ama ra'iisul wasaare kasoo qabtay dalka ayuu ahaa waxaan oran karnaa Cali Qaliib allahu naxariistii janaalaha siiye waa mudhaf siyaasi ah oo maanta inaga geeriyooday weeyaan ilaahay raxmadii hasiyo Soomaali dowladnimadeed iyo jihaynta siyaasadeed iyo maamulka door weyn ku lahaa ayuu ahaa oo si wax ku ool ah ugu soo qabtay waxaana allah subxaana wa tacaala u baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo qabrigiisana ugu waasiyo kitaabkiisana milita uu ka siiyo insha allah annakana gadaashiisa ilaahay nama fidnayo eheladii uu ka geeriyooday gaar ahaan iyo ummadda soomaaliyeed waxaan uga baryaynaa waxaan ilaahaynu sabar ka siiyo iyo iimaan runtii Cali Qaliib intuu soo qabtay waxaan dadka aqoonyahanada ay u baahan yihiin haddii inaan bilowno howlgalkiisii arrimaha siyaasi uu soo qabtay xilka uu soo qabtay iraadi uu raalay iyo jihaynta siyaasadeed oo mar walba waagii kacaanka iyo hadda markii kale dowlad federaalka ay noqotay burburkii oo marta howlo badan oo ka qabtay waayah gudoomiye inta aan ku weydiin siyaasadda dowladdii dhexe inta laga soo bilaabay ilaa hadda intuu ku jiray aqoon weyn baad u leedahay ma uu kaaga sheekeeyay taariikhdiisii iyo sida uu u soo abaabay ilaa waxbarashadiisii taasiigiisu way ku jiraa haddii aan marka qabyo waa lama doonay laakiin waa nin macruuf ah google hadii la daro wixii soo baxayaan ani waxaan ogahay in marka inuu ahaa qof raayigiisa aan la cabsan wixii oo marka toosin aan ugu marka xataa zamankii kacaan koleer baqay ma ahayn qof raayigiisa la gabaro oo ma isi sheeshe wuxuu qabo inuu sheego sida la haboon uu sheego lihaa way aqoontii tan dawaa taqaanayo nin professor oo jaamacad ali ee sare tacliin ka gaari oo ahaa mustaan ilaahay oo naxariista marka aan ku keeno dowladdii dhexe ee kacaanka Soomaaliya oo xilal kala duwan uu ka soo qabtay sidaad noo sheegtay inta aad ka xasuusato siyaasad noocee ah ayuu dowladdaas ku dhaxlahaa xilalkee ayuuna ka soo qabtay haddaad xasuusto dadweynaha ku dhageysanaya ama ku daawanaya ma waxa waaye markuu horeysa wuxuu aad ugu soo shaqeeyey xagga marka maareynta ayuu ka mid ahaa sida marka washada mareeri oo midisiyo oo laga qabanayo jubbada hoose
markii dambe uu noqday wasiirkii warshadaha oo markaa warshadahan la dhisaayo waagii marka oo ay tahay kuwo kamid a iyo marka warshadahan ka bilowday xamar oo u badnaa laga sameynaya xamar iyo kuwa gobolada lageeyeyo intuu wasaaradda joogay saameyn xog leh kule wasaaradda oo industriga insha allah yaanuga markii kadana dee waa la socotaana waa ku noqday yani waa ra-iisul wasaaro ka gaaray halkan yani samaynta dastuurka ha noqoto jihaynta siyaasada guud ahaan ha noqoto sideeba soomaaliya usoo kashata ha ahaato door buu ku lahaa haddana markii dambena dee federaalka la galay waatan marta sool iyo sanaag iyo meelahan abaabulkeeda u galay oo nin wuxuu ahaa magaciisa mulaad yani jihaad galayo oo wax toosin maamuleed iyo siyaasadeed iyo maarayn leh uu ahaa xusuusteeda waayahay dhinaca siyaasadda markii aad joogtid siyaasadda kulli wax badan baad kala socotaa sifo noocee ah ayuu ku dhaqmi jiray dabeecad ahaan dhinaca siyaasadda markii uu ka hadlaayo ama uu ku dhex jiro badanaad isaga wuxuu aaminsanaa dhaqanka demokraatiga in marka mar walba awoodaha hoos loo dhaadhiciyo aaminsanaa sida aan ku yaqiinay marka awoodda aan ula dagaalsanaa xataa markii oo lixdankii ahaato ama tilkaxaanka ahaato awoodan guddoon ka dhexe oo xamar ku kooban dowladda dhexe ma uusan jeceen mar walba wuxuu jeclaa in la daadiciyo awoodaha dowladda ayaa iyo dadka oo dadku jinjeero ah iyo si oo dimuqraatiga ah marka inkastoo soomaaliya kelmada dimuqraatiga ayna jecleen dimuqraati wax kalema waa talinta shacbiga waaye haddii a soomaali lagu fasiro talinta shacbiga waa yani waa dalku uu leeyahay dadka ummadda ay leedahay inay ayaga ka taliyaan oo aan boqortooyo iyo waxmudaaa hataa markii dan uu ka carooday kacaanka waatuu markaa isagoo xilhaaya ka tagay dalko dhan markii ay awoodda oo markaa concentrated ama ku aruursan kulligeeda xamar dadka diidan buu ahaa markii anoo ku fasixi doona ugu dambeyntii dabeecaddiisa bulsho iyo dabeecaddiisa siyaasadeed intaba maxaad ku macnayn lahayd in noocaayo ahaa sheegu ahaayo weliba waxuu qof jecel xagga gabayada iyo suugaanta iyo aada u jecel waxaa waanaba yani wuxuu aada u jeclaa ama kashe markaa sheekaysanaysaan jeftiris waxay u badnayd in dhaqamada soomaaliyeed uu yani gadaal u raaca oo marta oo tixraacid u raadsada ayuu u badna aba xiriirkiisa bulshada waa fiicnaa alxamdulillah yani network walaa ninkaa waa weyn yahay ninkaa waa yarya kan mas-uul ah kan ma aha ma dhexeyn qof walba wuxuu la hadlaayay caqligiisa garaadkiisa kula hadlay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo qadka telefoonka inoogu jiray wuxuuna si kooban uga hadlayay markii laga gudba dhinaca tacsida taariikhda uu ku yaqaano allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Wareysiyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aan la yeelan doono mas-uuliyiin kala duwan, hase yeeshee waxaan iminka bal fiirinaynaa taariikhdii soo kooban ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Qaliib Galeer oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Haddii aan si kooban idinkugu soo qabto, Cali Qaliib Galeer waxa uu ku dhashay 15-kii Oktoobar 1941 magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dugsiga hoose dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay iskuul ku yaala magaalada Buurta Sheekh ee gobolka Togdheer. Allah u naxariistay Cali Qaliib Galeer waxa uu deeq waxbarasho uu ka helay jaamacadda Boston ee dalka Mareykanka, wuxuuna waa 1965-tii uu ka qaatay shahaadada koowaad ee culumta siyaasadda iyo farshaxanka, isla shahaadada labaad ee masterka iyo shahaadada saddexaad ee b h d-ga. Allaha u naxariistee brofesor ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Qaliib Galeer waxa uu labadaa shahaado oo midda labaad iyo midda saddexaad uu ku qaatay isla jaamacad ku taala waddanka Mareykanka. Xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay dowladihii waddanka soo maray, waxaana xilalka ugu weynaa inuu soo noqday ra-iisul wasaarena uu kasoo noqday dowladdii kumeelgaarka ahayd uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan sanadihii 2000-2001. Allaha u naxariistee Cali Qaliib Galeer ayaa iminka waxa uu saameyn uu ku dhex lahaa siyaasadda Soomaaliya. Cali Qaliib Galeer ayaa markii laga sheekeynayo taariikhdiisa waxa ay tahay mid aad iyo aad u qoto dheer, sida aad dhageysanayseen ama daawanayseen sida uu sheegayo guddoomiyihii hore
golaha shacabka waxa uu sheegay inuu ahaa nin bulshada qaybaheeda kala duwanba aad ula dhaqma. Iminka qadka telefoonka waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Mudane ra-iisul wasaare, marka hore ku soo dhawow warbaahinta qaranka, marka horena waxaad gudataa bal dhinaca waajibka tacsida. بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون وسلام يا هورتا تيريغا غرانكا يو مامو كيسي شغالي سبا وقيري نحرين له ساعة كهر أيام مغلي إنو مغالا جبجيغا دولة ديغانكا صومالي ريتوبيا وكوكير يوضي برس علي خليفة الليد ورزول دار هوري صومالي إلهي جنرى كورا بيو dambigiisana ha dhaafo intii uu ka tegay oo faamiligiisu ugu horreeyay ilaa ummadda soomaaliyeed iyo qarankana sabar iyo maalaha ka siyan leh. Aan u gudubno marka Ilaahay uu naxariisto ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Cali Qaliif Galeer, adigana si kala duwan ayaad siyaasadda Soomaaliya ugu soo dhex jirtay oo waxaad soo noqotay ra-iisul wasaare ayaa waddankan ka gaartay. Maxaad ka fahamsan tahay ama aad ka taqaanaa taariikhda Allaah u naxariistay Cali Qaliif? مرحوم بروفيسور علي خليف قليل وحكوا لنا أيام نوتا كأغانا وحو كميد هاي رقي وحبار الشدة نوغي غزيي وليبا وحانور دي حي الوقت أبو داد عن جي إساقا وحان برتي عنو مركي أو رئيس الوزارة هاي كدبنا مركي أنا رو رئيس الوزارة نقضى دولة دي فدرال كتمال قاكا هير أيانا ديا بسوكو سوى دواني وحول نقضي رئيس الوزراء هي دولة دي كمال جاكا وملحونا كاي على خليفة لأن السنة في الأولكم هي كودي مركي شركة حتى وقصونا ما ريكن لغن قدس الدولة وحيا بها أنكو أغان وحاكم إذا ويلي شركي الله هنا حريص دي مركي وشهر الكوبا كسوقاتي جامعة دالك مريكن وقلت عليه ودالك قصونا قضي دولة دي كهر ريسي دولة ميلتريا ayuu iga sheekay asagoon aftalyaaniga aqoonin dalkana aftalyaani looga shaqeeyo in degmada afgooye maamulkeeda uu qayb ka ahay oo aftalyaani lagu qoro reboorada iyo warbixinada iyo shaqada iyo yaabka badneed uu iga sheekeeyey. Intaa kadib boorsada Cali Khaliif Qaleer wuxuu ahay haliyey hogaamiye aqoonyahan sare oo taariikh mugle kulah ku leh dalka Soomaaliya oo shaqooyin kala duwan ka soo qabtay dowladdii kacaanka booleysa iyo dowladdii kacaankaba. Wuxuu ahaa professor wax ka dhigay jaamacadda Maraykanka ku taalla. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u hal adag oo run sheeg ah oo wadalnimadu ku weyn tahay uu ahaa. Aad iyo aad ayaan u xasuusan doonaa Ilaahay idinkiis. Wuxuu xaq u leeyahay mudan yahana in aas qaran loo sameeyo, laakiin waxaana garanaynin halka lagu aasayo, in jirjiga lagu aasayo, iyo in aas qaran loo sameeyo dalka loo soo diray meydkiisa. Inta waxay ka go'daa qoyskiisa iyo asxaabta un iyo qarankaba. Marka Cali Khaliif Qaleer waa nin aan la iloobi doonin Ilaahay idinkiis. Marka qofka noloshiisa isaga ah iyo midiisa siyaasadeed markii uu kaaga sheekeeyo, aad baad u darsaysaa nooca uu yahay. maxaad maanta haddii sifay lagu dhihi lahaa alaa u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Qaliif Galeer aad ku micnayn lahayd adigoo marka hore kala qaadaya dhinaciisa arag ahaan noloshiisa iyo dhinaca siyaasadaba? anigu siyaasadda ayaan ku bartay. Wuxuu ahay nin cabbira ra-yigiisa aan la gaban. Wuxuu ahay nin hal adag. Wuxuu ahay nin danta ummadda Soomaaliyeed aan ka leexleexan marka ay timaado doodaha siyaasadeed. Wuxuu ahay macalin aad looga jecel yahay jaamacadii uu wax ka dhigayey. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ku dhex jirteeda magac kulahaa iyo maamuus. Intaas ayaan ka garanay anigu wax aad u badan oo wadashmana wada shaqaynin, laakiin wuxuu ahay saaxiib aan isqadarino oo mar kastoon is aragno, isdhowrno casuumadaha iyo xafladaha iyo isugu nimaadna munaasabadahu ahay. Wax kaloo haddaan intaa dhaafi kara ma jiraan, laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed lahaynta waddanka waad uga dambeysay oo isagu waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ka tirsanaa dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyo adigana dee ra-iisul wasaare waxaad ka noqotay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Wax tala ah oo uu kugu soo kordhiyo xaaladda waddanka ku salaysan ma jirtaa inta ra-iisul wasaaraha ahayd?
مركز فوني سارون انت عند رئيس الوزراء هاي وحو سين جرى ويا يعني ما انت وليه هاي حق حفيز كرئيس الوزراء ها وحو هنا صاحبنا هاي وانتي عن رأيك سوي لسنو طلب دل كان اسلام هذا بدنو وحلا وحي امد الصومالي ودان احنا اسلام لنا ايوها مركا مقوى وكو حسوسن دون اي لينك محاد سوى جيدين لهذا قدام بينتي ان لا سمعي وحن سوى جيدين هاي ان ارتا اس قرانو حقولي هاي oo macna badan xambaarsan laakiin taas waxaan u dheeriyaa dawladda maanta xilka haysa iyo hoggaankeeda. Aad iyo aad uma hadsan tahay wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo qadka telefoonka noogu warramayay sidaad maqlayseenna ama aad daawanayseen waxa uu sheegayay inta uu ka garanayo nolosha ama taariikhda Allah u naxariistay ama dabeecadda Cali Qaliib Galeer. هذا مدحت صار وضن كأوهر يوم مدحوينها قدوميها قدوميةش لوضع أقل برلمان كصوماليا رئيس الوزراء الجمهورية الصومالية لما تود وح أي أمد الصومالية يو أهل أي أصحاب أي وتعسيدين غير إذا كنت مد ربيها أون حريستة رئيس الوزراء يهور أي جمهورية الصومالية علي قليب قليل أو كغير يودي مجال ذي جيجا madaxda sare ee wadanka ayaa dhamaantood waxay sheegeen in ay aad uga naxeen geerida ku timid Cali Qaliib Galeer waxa ayna tilmaameen in uu ahaa nin howlkar ah geesi ah isla markaana ummada Soomaaliyeed ee mar waliba la jeclaa in ay noqdaan dadku dadaala midnimada iyo nabadda intaba waxa ayna tilmaameen in marnaba na niyadda ummada Soomaaliyeed uusan ka go'i doonin rabbi ha u naxariistee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Qaliib Galeer wali waxa inoo soo socda in aan wareysiyo idinkaga qaadno mas-uuliyiinta hadda xilalka haya iyo kuwa hore wadanka u soo maray iminka qadka telefoonka waxa ku jirta si hayaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Marwo Qadiija Maxamed Diire maan bal ku soo dhawow marka hore na TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho kadibna waxaad nala wadaagtaa bal taxsiid Bismillaahir Rahmaanir Rahiim إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت نفس كستوى ددمين إيسا جيردا وحا مقالناي جيردا نحن سلي الرئيس الوزاري هو صوماليا مدن مرحوم علي قليب قليل رمتينا وكما هاد علينا سيدا دقصدها بغلان تلفزيون كقرنك يوربعين تقرنك جودهان يوزارد ورفافين تي وزير مالية إن عدد كصوماليات وجرسيسين حنونك دم كشدة أن لو ده جينو أو إسكيسا أو يور رئيس حجي مريم عسكيسا يعروطة يؤلك يقرابة وكبير يودي جودهان عدد كصوماليات إن مرحومك إلى هنا عرفت الجنة هسي تاريخ فوق أي كل هي qaranka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ama jamhuuriyadda Soomaaliya ama dimuqraadiga ahayd ay xilal kala duwan ka soo qabtay waxaana aad loogu xusuusanayaa qarmurburkii kadib dawladdi lagu soo dhisay shirweynii dowladshiinta carta inuu door muhiim ah ka qaatay 13 shir oo Soomaaliya lagu guuleysan waayay taasoo taariikh maguurta ah u ah ummada Soomaaliyeed sidii xornimadii 60kii loo qaatay dib u xurashada qaranka Soomaaliyeed ayuu ka noqday ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay qarmurbur kadib mudane Cali Qaliib Galeer marxuumka ilaahay naxariistii jannada siiyo annaga waxaan soo wada qaadanay waqti aad u dheer family ahaanna waxaan ahayn dad aad isugu dhow yaraanka ubadkayga ayuu tani la yahay aabihiis wuxuu ka tirsanaa xukuumaddaas aniga waxaan ka tirsanaa baarlamaankaas carta lagu soo dhisay marka magaalada aan ka imaanay Jowhar xilal maareeyay guud ayuu ka soo qabtay iyo sida la wada ogsoon yahay xilalkii qaranka Soomaaliyeed uu soo qabtay mashruucii mareefay warshadaha meelo badan xildhibaan qaran taariikh aad u fog ayuu leeyahay taariikh nololeedkiisa marka laga sheekeynayo haddana magaalada jirjiga ayuu ku geeriyooday waqtiyadan dambe telefishinka qaranka door muhiim ah ayuu ka qaadanayay xuska 20 guulada qaranka qarannimada Soomaaliya dib u xurashadeeda lagu xusay oo laga duubay wareysiyo badan isagoo jooga magaalada Hargeysa ayaan wax ka wada shaqeynaynay wasiir maareeya wasiirka warfaafinta
وزير aad iyo aad u mahadsan tahay taariikh fog baad haysaa. Haddii aan kaaga bilaabo siyaasadda kulli waa u imaanayaa wax badan ayaad ka haysaa. Dhinaca markii la yiraahdo caruur iyo xaasba muxuu ka tegay haddii uu kaaga sheekeeyo ama aad aragtay? caruurtiisa iyo xaaskiisa dalka Mareykanka ku nooshahay xaajijadiisa waxaan filaa hadda in mid ka mid a ciyaalkiisa uu la joogo, qoyskiisa iyo ehelkana dalka Mareykanka ku ogahay reerka Cali uu ka dhintay xaaji Maryam xaaskiisa oo dhahaa iyo caruurta uu ka tegeyba dhammaan shacabka reer SSC iyo khaatumana si gaara ayaan uga tacsiyadaynayaa. Hal gandheer ayuu ugu jiray si gaara aanuimaada dhinaca siyaasadda wuxuu noqday sida haddaba sheegtay ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey tan iyo markii burburka waddanka uu kasoo laabtay iyo aas-aaskii dowladnimada. Siyaasadda halka aad iskala soo bilowdeen iyo inta aad wada joogteen qof ahaan waxa uu ahaa Cali Qaliib Galeer dhinaca siyaasadda iyo bulshada intaba? Wuxuu ahaa siyaasiyan Cali Qaliib Galeer nin hadal cad waxa uu qabo aanan ka gabanin abaari kara ama tilmaami kara ama sheegi kara fikriyan ficil ahaan iyo qowl ahaanna u muujin kara. Waqtiga aan xukuumadda kumeelgaarka ahayd uu ra-iisul wasaaraha ka noqday iyo intii uu joogay xilka oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waad ogtahay Soomaaliya iyadoo ay meel ay ku degto iyo dowladda meel ay fadhiisato aysan lahayn ayuu xilkaas ugu bareeray in uu u qabto dadka Soomaaliyeed. Sacrifice badan ayuu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan usoo sameeyey. Taariikhda Cali Qaliib wax maalin iyo wareysi ama minidiyo lagu xuso ma laha. Maanta waa marxuum, waa geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Anigoo daktar iyo magaalada dhexdeeda maraya la ii sheegay ma malayn kartid sida aan noqday. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, samir iimaan ummadda Soomaaliyeed siiyo, gaar ahaan xaaji Maryan iyo caruurteeda. Way oo ku fasixi doonaa hadal aad ku xasuusan doonto maadaama siyaasadda aad iskula jirteen, hadal aad ku xasuusan doonto oo maanta aad bulshada la wadaagi karto ma jirta alaa naxariistaa? Waxaan ogahay in caruurtiisa inta badan ay dhasho horta xaaji Maryan, gabar kale oo inay saaq biixi ay dhashana uu leeyahay oo ilmihiisa ka mid a. Hadaladiisa waa cadcadaayeen, marka mid gaar ah hadda aan tilmaamayo ma laha. Maanta waa iga hooseeya, geeridana waa loo wada joogaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay sihayaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiri ayay ahayd oo qadka taleefoonka iigu warrameysay. Goor dhow sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa noogu soo biiri doono. Hase yeeshee, bal markaan aan siiyo Professor Maxamed Cumar Dalxa oo isna aad ka warqabtaan in badan inuu hadda siyaasadda uu ku jiro, laakiin waxaan ka hormarinayaa codka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan ka hormarinayaa oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagay tacsida xukuumaddu ay direyso. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa na soo gaartay geeridii naxdinta lahayd ee Doctor Cali Qaliif Galeer oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, isla markaana xilal muhiima kasoo qabtay Soomaaliya. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa ehelkiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxayna dowladda Soomaaliya u samaynaysaa aas qaran. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu ahaa oo ummadda Soomaaliyeed la wadaagayay tacsida uu u dirayo ehelada iyo qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed geeridii ku timid. Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Qaliib Galeer. Weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka maanta oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad naga dhagaysanaysaan raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba nagu soo biirtay barnaamijka dhacdooyinka maanta waxaan uga hadlaynaa inta laga yaqaano taariikhda rabbiha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Qaliib Galeer.
waxaana jiray in mas'uuliyiin badan aan qadka telefoonka aan soo gelinay. Waxaana ugu horeeyay Barsoor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan qadka telefoonka aan soo gelinay Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Waxaa hadda ugu dambeeyay oo qadka telefoonka aan soo gelinay buusihayaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan sii wadaynaa ka hadlida inta aan ka gaarno taariikhda Rabiic Naxariiste ee Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Qalib Galeer. Cali Qalib Galeer inta laga hayo waxa uu ahaa nin aad iyo aad siyaasadda u dhuundulola. Waxaan siin doonaa sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Professor Qalocu. Wasiir, kusoo dhawow bal xarunta TV-ga qaranka. Waxaan laga dhageysanayaa Radio Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed, marka hore waxaad la wadaagtaa bal tacsida Cali Qalib Galeer. Bismillaahi Raxmaan Raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waa mahadsantahay. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allaahuma xaristo Professor Cali Qalib Galeer. Intaan ka aqaan Professor Cali Qalib Galeer, waxaan bartay anigoo aad u dhallinyaro, senior booy ahaa. Wuxuu macalin ka ahaa, madaxna ka ahaa iskuulkii la dhigi jiray Sidam. Halkaasna wuxuu takhasuskiisa ugu weynaa ahaa waa maamulka iyo dowlad wanaag ayuu takhasuskiisu ahaa. Kadib wuxuu ku wareegay warshadii la dhihi jiray Snail ee Johar. Ilaahay ha naxariisto Dr. Cali Khalif, maamulkeeda aad buu u dhisay. Kadibna wuxuu noqday maareeyaha guud ee warshadii sokorta Mareeray, oo ahayd warshadii ugu weyneyd ee laga dhiso geeskan Afrika. Wax weyn buu ka qabtay. Wuxuu markii ugu dambeysa noqday wasiirkii warshadaha uu muddo waday. Kadibna dee arrimo u gaara darteed ayuu dalka kaga tegey. Ma rabo dhinaca siyaasadii inaan ka hadlo. Waxaan mar labaad kulannay, Allaahu naxariiste, anoo magaalada Boston ee dalka Maraykanka. Wuxuu macalinka ahaa Boston University. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday Ra'iisul Wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ugu horreysa. Marka Professor Cali Khalif wuxuu ahaa nin aqoon dheer leh, wuxuu ahaa nin hal adeeg badan leh, wuxuuna ka mid ahaa inta yaro Soomaalida ah oo bilowday inay sameeyaan markii dalku u burburay hay-adaha isgaarsiinta telecommunication-ka. Magaalada Garow ayaan isku aragnay markay ugu dambeysay. Ugu dambeyntiina dee wuxuu galay siyaasad iyo maamulku dhex galay. Professor Cali Khalif wuxuu ahaa nin hal adeeg leh, aqoon dheer leh, Soomaalina taariikh badan uga tegey. Waxaan dhihi lahaa inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun, Allaahu naxariisto nin weyna ka baxay Soomaaliya aqoonyahana, wuxuuna dhinsaakay si lama filaan. Allaahu naxariisto. Way, marka wax badan baad sheegtay oo ka hadashay intaa ka taqaano. Siyaabada dhinacii aqoontiisa iyo ka hadalka dhinaca bulshada ayaa si aad uga sheekaysay, maadaama macalinkii aad soo hadal qaatay. Markii uu sameynayo ama inuu bulshada la hadlo uu isku dayo, kaba soo qaad adiga markuu kuu sheekeynayo, maxaad ku tilmaami lahayd maanta inkastoo uu dhintay? Waxaan ku tilmaami lahaa nin dhaqan yaqaana inuu yahay, aad iyo aad dhaqanka u yaqaan. Badankiisana hal adeegiis wuxuu raaci jiray maahmaahyo. Anigu cayaal xamaran ahaa, laakiinse isagu aad inooga badiyay xagga dhinacaas. Markuu arin uu justification ka bixinayo ama sheegahayo, wuxuu gadaal ugu noqon jiray dhaqanka Soomaalida, siiba dhaqanka reer baadiyaha ayuu aad u yaqiinay. Muxuu kuugu sifaysnaa? Cali Khalif wuxuu igu sifaystaa nin aqoonyahan oo ku dayasho mudan ayuu ahaa, macalin weynuu ahaa, nin hal adeeg leh, geesinimo luhu ahaa,
meelaha aan jeclaa inaan kaga daydo ayay ahayd, laakiin ma gaari karo. Allah ha naxariisto. Markii la yiraahdo dhinaca siyaasadda, ilaa markii uu kasoo bilaabay inuu ra-iisul wasaare waddankan uu ka noqdo, burburkii waddankan dee uu markaa kabasho uu sameeyey, ilaa iyo heer intee la-eg ayuu la soo gaaray inuu inta kaga dambeysay siyaasadda uu yiraahdo ama uu kula taliyo meelaha qaarkood inay ka joogsadaan, meelaha qaarkoodna uu yiraahdo hor usii wada? Doctor Cali Khaliif siyaasi keliya ma ahayn, aqoonyahan weyn u ahaa. Wuxuu ku dadaalahay dadka inuu baro ama u tilmaamo dowlad wanaagga waxa ay tahay. Waxaan ii joog insha allah waa kugu soo laabanayaa. Iminka waxaa qadka telefoonka isna ku jira Maxamed Cumar Dalxa oo isna baarlamaanadii kala duwanaa qeyb kasoo noqdo baarlamaankan sagaalaadna ku jira. Xildhibaan Dalxa, haddaad maqasho, soo dhowow, maxaad noogu dari lahayd adigoo tacsiyada gudanaya kadib intaad ka taqaano allah u naxariista Cali Khaliif? وما تدري نفس المعنى تشكو بدل بديعيار من تموت أطور ليس إلهي هون حريصو ليس كاننا يعني هو راديو مرحوم بسرعة خليفة الليل الذي يو أصحاب تلكي وكتغين كان يأيمان أيالي عين كل نفس دائما موجود يريدوا واحد inta aad waqtigii tala gaaran aad caano loogu dari maayo saacada looga tigi maayo aday iyada ku dhalaysan alla unbaa garanaya marka iga uu periodo ilaahay xagtayaa ay ka qodnay aniga marhuumku kolley dadka ee bartay wejhali wej ama sheekada wadaagay waxaa ahay dhaligii isaga siyaasadda wixii ka dambeeyey markuu xildhibaan uu ka noqday magaalada maaragtay muqdishan aan ku kulanay oo runtigii kumeelgaarka uu ka ahaa maaragtay xubin aad cod oo ilaa iyo heer madaxweyne soo rasaxay, laakiin magac ahaan iyo siyaas gaamuray oo maxallag ah waxaan garasha intii aan isaga aanan aniga siyaasadba aanu ku yeelan oo ardaydan caan ahaa isaga wuxuu ka tirsanaa dowlad gacaanta ay oo wasiirka ahaa wasiirku kasoo qabtay dowladdii maale isagale cabdiqaasim salaadna waasuul ra-iisul wasaareka ahaa oo isagana xilligii kumeeldaar ah sidaasii ayaa annaga barashada aan shaksiyadiisa iyo la sheekaysigiisa ay nooga bilaabanaysaa xilligii aniga aan siyaasadda soo galay iyo wixii imbaraag kasoo dambeeyey oo xilligaa isagana markaa dhinacan maaragtay hadda aan ku nimid marihii indaarka ilaa iyo ka dambeeyey oo aan markaa maarifo gacan aan wada noqonay oo dad kataano oo isagana aabdisii odweyn iyo wixii gacanta aad u mahadsan tahay Professor Dalxa. Inkastoo dee aanan kaa codsanayn codkana xoogaa inaad sare noogu qaado, haddana wixii ka dambeeyey 2004 markii aad kasoo bilowdo bal waxaad noo dul istaagtaa inta aad ka taqaano adigoo mid mid noogu dul istaagaysoona koobaya? Waa mahadsantihiin. Annaga marka xildhibaanka uu ahaa nagula jiray xukuumadihii ama golihii shacabka ee kumeelgaarka xilliga isagana uu ahaa xildhibaan runtii nin wuxuu ahaa xigmad hadda iyo siyaasadba inay ku dhan tahay oo doorka iyo meelaha isaga marka uu kaga hadlayo golaha maaragtay nin marka inta laga dhegeysan karo wax lagaga faa'iidaysan karo aragtida siyaasadeed markaasi ku tirsan maaragtay xigmad ayaa wuxuu ka ahaa yacni baarlamaanka dadka markaasi lasoo qaban karo oo ku jiray oo la dhihi karo dadkii markaa wuxuu u ahaa maatay maatay xadyada marka waxa bari marka asaga runtii uu ku caan ahaa qabaayaadka dalka marka dhinac weliba loo rabo
wuxuu ahaa nin waayejoog oo ahaa ee dowladihii hore ee lagaga horreeyey ee maaragtay ee burburka ee wadi uu ka soo noqday oo dee wasaaraddii warsaxaha ee markaasi laftirkeeda ayuu jirta ahaa barbarba maartay arrintaasi iyagana maaragtay nin isbarbardhigi kara bulsh iyo dowlad la-aan iyo nin dowladdii xilliga annaga ee ku jirtay ee maaragtay iyadana meelgaar iyo tii rasmiga aheyd ee iyadana burburtay walow taa laftirkeeda tii horan isu jiray asiga uu ka tegay maaratay aad iyo aad amaastay hadal baa igu kaa dhiman laakiin waa kuu soo laabanayaa iminka waxaan saarayaa wasaaradda warfaafinta soomaaliya guud ahaan madax iyo shaqaale intaba ayaa ka tacsiyadeeyey allah u naxariistay geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali khaliib galeer waxaa si kooban tacsida warbaahinta ula wadaagaya warbaahinta qaranka kala wadaagaya bulshada soomaaliyeed sihayaha wasiirka warfaafinta soomaaliya maxamed cabdixayir maare anigoo ku hadlaya magaca dowladda soomaaliya dabcan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo iyaguna si toosa uu tacsi ugu diri doona ummadda soomaaliyeed waxaan runtii tacsi u diraynaa ummadda soomaaliyeed guud ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii cali khaliif galeer oo sida aad sheegteen ku geeriyooday magaalada jigjiga cali khaliif galeer wuxuu ahaa aqoonyahan soomaaliyeed khabiir siyaasadeed in aad iyo aad u qiimo badan oo runtii qaabab kala duwan ugu soo adeegay qaranka ayuu ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii lagu soo dhisay magaalada carta ee dalka jabuuti ugu horreeyey ayuu ahaa naxariistii janno ilaahay ha ka waraabiyo ummadda soomaaliyeed iyo qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadiina sabriyo iimaan allaha ka siiyo sidaad sheegtay dhowaan ayuu hadda ayuu ku geeriyood mar dhaway ayuu ku geeriyooday magaalada jigjiga marka waxaanu leenahay ummadda soomaaliya sabriyo iimaan isagana naxariistii janna allaha ka waraabiyo sihayaha wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska soomaaliya maxamed cabdixayir maarey ayuu ahaa oo bulshada soomaaliyeed la wadaagayey tacsida rabbi unaxariiste cali khaliif galeer markaan istuudiyaha ayaan markale ku laabanayaa waxaa ila jooga cabdulaahi sheekh cali oo ah sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda markii aan usoo laabto hadda intii barnaamij ka qayb gashay waxa ay ka hadleen laba dhinacba dhinac wuxuu yahay in talooyin ku saabsan siyaasadda waddanka iyo halka waddanka loo jihaynaya inuu ka hadli jiray dhinacna waxay ahayd inuu ahaa nin hal adag marka markii aan kala qaado talooyinka uu siin jiray madaxda waddanka iyo inta kaloo siyaasiyiinaha oo kaga hooseysa siyaasadda waddanka marka laga bilaabo madaxweynaha talooyinkaas waddanka mid la gelin jira maya bismillaahi raxmaan raxiim allah yarxamo macalinkaygii doctor cali khaliif runtii sidaan u sheegay wuxuu ahaa aqoonyahan weliba takhasuskiisu ahaa maamulka iyo maamulku ahaa iyo dowlad wanaagga talooyinkiisana ma ahayn tala caadi ah ma ahayn waxay tala ku dhisan cilmi tala waaye aragnimo ku dhisan ahayd wuuna ku hala adkaa inuu sheego wax waxay yihiin sida dhaqanka u ahaba aqoonyahanadu aad waxa ay rumaysan yihiin waa sheegaan sidaa ay tahay that's why magacan professorkaba u qaatay inuu sheego waxa uu dareemayo marka rusul cali khaliif waa nin ku adag u ahaa inuu talada bixiyo talo wanaagsanna bixiyo tala aqoonlana ku fadhiyo tala waaye aragnimo ku fadhiyo waa mahadsan tahay studiya ii joogtaa waxaa kaloo iminka qadka soo galay cusmaan maxamuud dufle oo ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee soomaaliya senator cusmaan haddaad imaqasho soo dhowow si kooban bal marka hore noola wadaag tacsida geerida ku timid allah unaxariista cali khaliif bismillah alxamdu lilah wasalatu wasalaam calaa sayidina maxamed marka hore waxaan leenahay inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun allah u naxariisto barsoor cali khaliif galeer oo ku dhigan sindaaiqatulmowt
marka waa nin weyn oo ka baxay yani ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Runtiina aad iyo aad waa ka tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka baxay, waan uga tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay sabar imaan, Allah naga wada siiyo. Intii mas-uuliyiin oo kaa horreysay, maxaad ku darsanaysaa oo la xiriirta haddii aad wax ka taqaanay? Allah u naxariisa shaqsiyan iyo ka siyaasad ahaanba. Cali Qaliif Galeer. Allah u naxariisa Fursa Cali Qaliif Galeer. Waxaan ka mid ahaa muddada aan bartay waxay ahayd muddo hore, laakiin waxaan ka mid noqday xukuumaddiisii carta iyo carta kadib uu ka ahaa golaha xukuumaddiisa aan ka tirsanaa wasiir dowladda ka ahaa caafimaadka. Marka waayahaas ayaan si fiican u bartay, ama ha noqoto xagga maxaa ahayto imaamulkiisii. Halkaasii joog micnaha xukuumaddiisii inaad ka mid ahayd, halkaa waa wax weyn ah bulshadan inaad la wadaagta. Aan jeclahay ra-iisul wasaaruhu markii uu la kulmo wasiiradiisa, waxa uu sameynayaa inuu hawshiina ku hogaamiyo, sidoo kalena talooyin uu siiyo. maxaad ka xasuusataa wixii uu idinku oran jiro xaaladda waddanka ku saabsanayd? Runtii wuxuu aad iyo aad yani xilli waxay ahayd weyleeda oo dowladdii ugu horreysay ama xukuumaddii ugu horreysay la soo dhisay, oo carta markaan ka mid bay ahayd, oo weliba aan deganayn hotel Ramadaan aan ku shiri jirnay. Runtii wuxuu ahaa nin yani ay ka buuxdo aad iyo aad yani yadiilo iyo rajo fiican oo qarankan inuu tallaabsado horumaro, xukuumaddiisana uu ku wadi jiray qaab runtii aad iyo aad yani daah furan oo runtii dood ah, oo golaha wasiirada runtii yani aad looga doodi jiray yani qodobkii markaa jadiil la soo qaado, runtii la siin jiray waqti siinayay maaragtay mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan. Runtii ra-yi yani doodaas dood wadaagaana hadhow yani ku dadaalaya in la soo aruuriyo kadibna ay ku dhammaato muxuu ahayto wax yani miradhal ah, oo markaa fadhiga uu noqdo fadhi miradhal ah, muxuu ahayto qaranka markaa u ah yani waxtar u ah ayay ahaan jirtay. Waxaa midda kaloon ka xasuusana waxa waaye in fadhiyada muxuu ahayto golaha wasiirada ay ahaayeen usbuucii 3 jeer baadamaa lagu jiray xilli emergency ah oo degdeg ah, waqtigii lasoo noqdo oo dhismo degdeg ah iyo qarankii oo in la yagaleel ahaa. Marka waxaa ahaan jirtay ama 2 ama 3 jeer la fadhiisan jiray, oo weliba doodahan ay ahaan jireen doodo runtii aad iyo aad yani aad u kulul ahaan jireen, aad buu daadihin jiray, oo runtii marmarna wuxuu isticmaali jiray runtii muxuu ahayto uu ku daadihinayay si muxuu ahayto maxaa aqoonyahan sare ah, maxaa yeelay yani sidii yani dooda yani loo dhiibo weliba mas-uuliyiinta qaarkood waxay ahaan jirtay dood lasoo presentation soo sameeyo assignment loo qaato, assignmentkaasna hadhow discussion weyn laga sameeyo, oo meeshii markaa su-aalo iyo waxa ay ka soo baxaan aad iyo aad. Waxaa kaloon ka xasuustaa in yani aad iyo aad oo u jeclaa in la caddeeyo wixii mugdi ku jiro oo su-aalo ah, weliba siga laga weydiiyo si wixii ay u caddaadaan aysan u gelin hadhow maaragtay mugdi. Marka runtii wuxuu ahaa runtii nin halyeey runtii ah, qaayid ah, oo yani si fiican yani daadihinayay ama mas-uul sare ahaa runtii. Aad Allah u naxariisto. Waya inuu siyaasadda kugu hogaamiyey iyo inuu idin fara bulshada wixii loo qaban lahaa markii laga gudbo, ma kuu suura gashay shaqsiyan inaad la kulanto adigoo iska wareysanaya nolosha? Haa, waa la kulmay, maxaa yeelay dhakhtarkiisaan noqday, oo dhakhtarkiisaan ahaa waagaa iyo waa kale oo ka dambeeyey oo ka degay xataa xukunka oo xamar imaan jiray, waa dhakhtarkiisa gaarka ahaan ahaa oo aan muxuu ahayto oo uu ku xiraa. Marka runtii wuxuu ahaa shaqsiyad aad iyo aad qofka isbartaan aad yani usoo dhaweeya, aad u ixtiraama runtii, aad u qadariya aad iyo aad. Tan kale wuxuu ahaa dhinaca beeshanka markii loo kaco bukaanka ah, wuxuu ahaa yani talada dhakhtarkiisa maahe marka uu la joogo dhakhtarkiisa taladiisa siday tahay u qaata ma garatay. Waxaan xasuustaa habeen saacad dambe oo inuu isoo wacay oo ah
يعني قاب داول لو قادنا يحوها الشركة كالا ينو يسوك ساعة بالله ساعة روطة عيهد وليه حديدة هنا نقيقة وعلى العبدين وأرنتا سعودوين حق وككل سوية وكلنا السياحي مركا روتي دين عاسنا وحوها لين روتي دراعات إيشا سوكو بضو رالي أه سفاني سوكو بختي كيكا سيد عاي هيا هيا مركا وسوكو بايا مركو حوها لين رفيق نمالي ساحتي نمالي روتي نالي المهو هايتو ولجير له سيدك له وما هايتو دين عاس يعني كحرنا شا حقا شخصية دي ساحتي نمالي المهو هايتو وقت دير بان كسيسيون ها آذيات بضو ما سنتا تاريخ في عمباد هيسان برام شدي نكال يسوس على خوكو بلا من دونا عثمان محمود دفل سنتر كاترسان بارلمان كجمهورية دا صوماليا ايو اها واح طوان سكين كير ايان سينا يا عبدالله الشيخ علي عقلو عوسي هايها وزير كوحلين كوزارة دا مالية دا وقدام بينتي هذا الكاغا محاد كسو حير لهيد وبلشادة ادو ريب لهيد وادو قيل لهيد قف كستوى انو صفها نوع عاصة اوية الشو يساقو كتحلا عيالا ونحرست عرقلي وما تنتا إنا لله وإنا إليه راجعون بروفيسور علي خليف الله ونحرسته وحيا ما كنت يشهد له وحي كمي دهيد هل أديقا وكاعد كاع وحا ورميسي هاي نكوشي وسيدا أي تاي مارك غوف كاستين وحك رمشيه وحا هنتا إنو كشيه وحا ودريم هايو وحوها وطنية أذن نوالها وحا كحسوستا وحي تاي مددي برايم منستر كاها dawladdi kumeelgaarka ahayd in heeraha caalamka markuu la shiraayo ama shirarku ugu tagaayo ama mesela Nairobi ama meel la mid ah inay aad u tixgelin jireen hadalkiisa ay tixgelin jireen waad mahadsan tahay Cabdullaahi Sheekh Cali Cali Qalocuusi hayaha wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo studiyaha SNTV iyo ku sugnaa way hay sidoo kale waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi gudoomiye hore ee golaha shacabka ee Soomaaliya professor Maxamed Sheikh Ismaan Jawari iyo siyaasiyaha wasiirka ee dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Qadiija Maxamed Diiriye iyo masuuliyiinta kale codadkooda aan idin soo deynay dhamaantood aad bay u mahadsanihiin waxay ka sheekeynayeen taariikhda Allah u naxariistay ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Cali Qalib Galeer oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga Allah u naxariistay aan markaa leeyahay barnaamijkii dhacdooyinka way ga intaa